dhimashada xooluhu aad bay u badan tahay, ilaa 50,000 oo neef wax ka badan baa ilaa hadda maaragtay la soo report gareeyay dhimashada. Abaara aad u xoog badan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay saameyn ku yeelanayeen dadka ku dhaqan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dadka reer guuraaga ah ee xoolaha dhaqdo. Abaarahan ayaa saameyn ba'an ku yeeshay dadka miyiga ku nool, waxa uu sheegay wasiirka khataraha masiibooyinka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Axmed Yaasiin. Warbaahinta la hadlay ayaa sheegay saameynta ay abaartu ku yeelatay shacabka Soomaalidu inay tahay mid baahsan. Dhimashada xooluhu aad bay u badan tahay, ilaa 50,000 oo neef wax ka badan baa ilaa hadda maaragtay la soo report gareeyay dhimashada. Waxaa jira xoolo badan oo iyaguna riski ugu jira ama khatar ugu jira in ay macaluul u dhintaan. Dad badan oo iyagana maaragtay ilaa 100,000 ku dhow oo ka barakacay deegaamadii ay joogeen ama meelihii ay joogeen, oo ah dadka ay xooluhu dhaafeen, iyagana u baahan maaragtay gargaar, hooy iyo cuntaba u baahan. Dhibaatadaasu markaa aad iyo aad bay gobolka Daawo u haysaa. 4 degmaba way saameysay, qaybo ka mid a gobolka Liibaan bay sidoo kale saameysay. Iyadoo markaa dhibaatada abaarta iyo culayskeeda laga duulayo, waxaawey dowladdu qorshey dejisay, qorshihii lagaga hortegi lahaa ee lagaga jawaabi lahaa dhibaatada abaarta ayaa maaragtay la dejiyey dowlad ahaan. Markii ugu horreysayba qorshahaas waxaa lagu bilaabay in la dejiyo maaragtay qorshe la dhaho drought response plan, oo ah qorshaha lagaga hortagayo ama lagaga jawaab celinayo dhibaatada abaaraha. Qorshahaas marka iyadoo laga duulayo oo daraasaadkii la sameeyey iyo qorshihii lagu binayay daraasaadkaas iyadoo laga duulayo, golaha wasiirada wuxuu ansixiyey lacag 200 million ah oo dheeri ah in lagu kabo dadaalada maaragtay lagu dhimayo ama lagu yareynayo waxyeelada abaaraha. Axmed Yaasiin ayaa dhanka kale ugu baaqay bulshada Soomaalida inay iscaawiyaan, sidoo kalena hay-adaha samafalka ayuu baaq u diray inay bulshada gurmo degdeg ah la soo gaaraan, ayna muhiim tahay in hawshan layska kaashado. Dadka ganacsatada ah, jaaliyadaha dibadaha ku dhaqan, aan inay is abaabulaan oo qolo walba deegaankeedii wixii gacan ay ka geysan kartay inay ka geysato, si hagar la-aanay maaragtay inay dadkoodii usoo caawiyaan, usoo gacan qabtaan, oo ayna macnii ku hallaynin uun dadaalka dowladdu ay wato. Beesha caalamka iyadana sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa maaragtay, maadaama arrin bini aadamnimo oo aada khatar u ah ay deegaanka kusoo fuqud leedahay, in iyaga laftooda ay kaalintooda ka qaataan, oo maaragtay hay-adaha arrimaha bini aadamnimada ka shaqeeyahay ina ku mashquulin oo keliya dagaalada ka socda waqooyiga dalka, balse ay maaragtay tixgelin siiyaan iyo mudnaan ay siiyaan dhibaatada abaaraha. Saameynta abaaraha ayaa kusoo badanaya dhulka Soomaalida sanadba sanadkii kasii dambeeya. Saameynta ugu badanna waxaa keenaya dadka Soomaalida oo xaalufin ku sameeya dhulka ay ku nool yihiin, iyo sidoo kale isbeddelka cimilada. Siyaad Heer Sare, Telefishinka CPA Jigjiga.